madaxbanaanida iyo inta kale shaqaalaha ee ka soo shaqaysay iyana qorsheynta iyo diyaarinta xafladda quruxda badan aynu isugu nimiyey iyo kuwa hadda u taagan ee hawsha warbaahinta qabanaya waxaan leeyahay kulligiinba mar labaad waa mahadsantihin. waxaa gudateen xil weyn waxda qorsheyntana waxaan leeyahay shaqo weyn baanu soo qabateen waa ku hagteen guud ahaan waxyahan oo dhamima inay qorsheeyaan. qorshuhu waa arrinta u weyn ee dhaqan ahaan dinta af soomaaliya ku hadashay guud ahaan gaar ahaan shumaaliland aynu jabaynay ay naga maqanba dhaqankeenna waxaad moodaa qorshuhu inuu ku yaraa laga soo bilaabay ilaa qoyska ilaa iyo qaranka. haddaynu hadda usoo jeesanay inaan wax walba qorshaysanana aad bay u wanaagsantay. haddaad ka soo bilowdo qoyska labada qof ee meel ku nool ilaa hadda wuu ka maqan yahay qorshaha nololeed ee la doonayay inay ku wada noolaadaan. anigayga hadda halka fadhiya cidla hadlaya qoyska aan ka tirsanahay ma odayga u ahay waxaa laga yaabaa inaan qorshe noloshooda ku saabsan oo u yaala jirin ama ha noqdo mid gaaban ama mid dheere. waxaan u baahannahay inuu ka soo bilowdo qorshaha beyska ummadan oan qorshe lahaynina waa haba. marka aad baan ugu faraxsanahay in lahay soo gaarsiiyo inagoo qorshahaa samaynayna. aniga inta ilada ah qorshe waan lahaan jiray waa ka shaqada kaas oo wax intiina si waasha ay qaataan baa jiray oo loon jiray program planning oo ahaa qorshaha barnaamijkaa samaynayso sanadka. laakiin kan waxqabadka waa arrin lagu wada foolo lagu wada cusub oo ilaa keenna weyn ilaa keenna u yar uu baranayo. waxdanna waxaa leeyahay wax weyn baa qabateen annaguna diyaar baanu idinahay inaanu ku shaqayno intii taalkaya. khaaridna waxaa leeyahay ka baqani kharash badan bixi maaye. wasalaamu calaykum waraxmatullah.